agaasimihii hore ee isbitaalka weyn ee Hargeysa oo muddo gaaraysa 8 sanoodo soo maamulay isbitaalkaasi ayaa maanta si rasmi ah mas'uuliyadda isbitaalkaasi ugu wareejiyay agaasimaha cusub ee isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa Yasiin Carab. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal kala gedisan ka soo jeediyay Marti Sharafti halkaasi ka soo qayb gashay. Horta odayaasha meeshan ka mid ahay muddo badanna waan soo joognay. Intii halkan lagu soo martay agaasima ahaa mid walba wuxuu qabanayay iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu yabin doonaa waan wada ognahay. Ninna ceeb ma lahayn. Axmed Cumar askar oo ugu dambeeyay imika intii uu la shaqaynayay si fiican baan wada shaqaynaynay. Shaqadu si fiican bay u socotay. wax isriixriix ah iyo wax iska hor imaada iyo wax dambe ma jirin. iyo Soomaaliland dabeetana wuxuu ka noqday agaasimo guud isbitaalka Hargeysa ee uu qabtay 2012 ilaa 2019. anigu waxaan halkan rabaa inaan ka sheego Axmed taariikhdiisa warqadda kuma soo koobi karno. Axmed taariikhdiisa iyo waxqabadkiisu baal dahaba ayaa waxa kaga taalaa arrimaha ilaahay ilaahay agtiisa ayuu Axmed baal dahaba kaga qoraya. sidoo kale intii ay munaasabadaasi socotay waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee isbitaalkaasi. waxaan u baahanahay master plan baa yaala isbitaalka infrastructure-ka in further wax laga qabto insha allahna yaasiina uu ka howlgeli wasaaraddu inay kala howlgeli. waxa inoo soo socda waarkii umulaha oo imika la dhisayo oo isaguna inoo bilaabmi karana waadarkii kalena way shaqeeyaan. outpatient-ka oo ku daray ilaa 16 qolna waxa weeyaan farajirkii u yaala in la furo mala sugaya. Yaasiin kolay contribution-kayga waan siinayaa markaan maartay aan hospitaalka imika tagno ama iyo wixii ka dambeeya. waxa uun baa malaa ii haboon siyaasina noqon maayo intaan farta taago odhan maayo waxaan sameynaya meeshaan qaarna iga horeysa oo 8 sanadood baan joogay. maalinna maskaxdayda kuma seexan inaan kusoo noqon doono laakiin waa wax cirka ka qoran. markaa horta siyaasad geli maayo. waxaan idin sheegayaa siday horeba loo yiri Faadumo iyo Dr. Askar bay yiraahdeen mushkiladayna haysata waxa weeyaan koobka inta maran bayn mar walba eegnaa. ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. waxaa ka muuqda dhibaata meel walba ka jirta xataa wadamada la aqoonsan yahay. innaguna sidaas ayaynu nahay wadanaan weli la aqoonsan oo soo koraya. haddana marka aad eegto cusbitaalka Hargeysa serviceka uu bixiyo iyo wadamada kale ee jaarkeena cusbitaaladooda guud wax weyn oo ay ku kala duwan yihiin ma jiro. sida uu sheegay Yaasiin Carab wax weyn oo soo kordhayaana ma jiro. maya halka uu wareegayo madaxweynaha qaranka si publiga u sheegay Dr. Axmed Cumar Askar uu dallacaya madaxweynaha qaranka inoo sheegay khibradiisa waayo aragnimadiisa qaranku wuu baahan yahay adeega caafimaadkana ka fogaan maayo. madaxweynahaynu ka sugeynaa halka uu dallacsiiyay insha allah. waxaanu mar labaad uga mahad celinaynaa muddadii 40 sanadood ee u dambeeyey dadaalkii iyo juhdigii uu geliyay adeegyada caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. xariir maxamed koosaar star tv hargeysa.